بسم الله الرحمن الرحيم. حالي أبارة سقالكي يا صدن دقيقة يا قوارشتو وحي وير كوكا وير روماليسي أكو قادين هوتيل أسوايل عيدا كنا بتقلي هذا وسدك دقا وجه وابيا ساعدك كذب وحو بنان كصور دقي شنتي قواريستا جودها أوجا شيء هوتيل أسوايل هل كان وحى كذا شيء قصارى نفي مال يسوق شرته قصارى هوتيل كجاري كبعدي شعب كصوماليات يعين كأو يسوق شره وحى كذا وعمي لواتن يتدوقف سجال أسكري يسديد يتوان شعبه هل كان وحى كنا فوائي عيدن جاري صدح عسكري حالضة هذا والنبات قبطة النبات قليه في عم باشرتا هوتيل كينا والنبات وي اللي بعنا دي يو انتي هوتيل كدقني انها تدب اي وصو نغنغانا يان حالضنا حالضة ابنونا هذا سيدي دي هراء ايال وصو علي وما سنتين سيدي كسورتا قشي هوتيل كان وحقوكية لما الاحتويد هرتيدا baraha control wadooyinka soo gala aad baa loo ilaaliyaa umada u sheeg yaa fududeeyay yaa mas'uuliyadaas lagu xisaabtamaya oo loo soo qabtay arintaas baaris ay ku jirtaa hay'adaha nabadgelyada ayaana u xil saaran sida ay ma aragtay wax u dhaceena baaristeedii waa la daba jooga xaaladu hadda ilaa iyo haddeertan baaris ay ku jirtaa dhacdaduna waa ay cusub tahay ciidan kuna ka daba tagiisa iyo ka hortagiisa waa isku mid weeye insha Allah si fiican baan arintaas saxaafada loola wadaagi doonaa waxa ka dhasa afeer ma jiraan xilibaano baarlamaanka ka tirsan oo ku dhaawacmay weerar saddex xilibaan baa jira waana dhaawac fudud waa shaqo tageen haddana waa shaqeynayaan afeerka xukuumadda ku jira dadka dhaawacmay dhaawac fudud weeye asaguna waa maasantiin aniga reer abtiyaday baan adduunka ugu jeclahay digiliyaa mire heflani mahankii murtida badnaa sagaal iyo sideedni mahankii salaad ag lahaa sinjiga soo mahalini mahankii saxluu yaqaan ayahan macka nuhugayo maamadeedu tahay gobolka maylahan gaar bay u leeyihiin madaxaday noqota suhula sarey qabaan geyiga soo mahali ayaha gawbaha xadweyn British way hare allo barake dadkaas British way hare allo barake tolke dulka hada barwa hadiyo nimcada dhaxtaal rag ba dagaal ku qahado doonayayney dagaan balse waxaa ka dihiday booqo hortooyadee raxweyn balse waxaa ka dihiday booqo hortooyadii raxweyn allah barakeey meeshay ku badan yihiin allah barakeey meeshay ku badan yihiin allow cadowga hooda cagta hoosoo galaa allow cadowga hooda cagta hoosoo galaa ishii ka naxdo hooy naxuuso naftahadawaa allah barakeeya reer habtigay waan jeclahaa